مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايا ساكا قد بدر دناعية بدن تابان ايسا وحاو كتشي ديي قوبت اللو استيي حسكا مناسبة دا سيدي دي طبان كمي حسكا او حسكي لبيا صدناد كسو وريكتي مالنتي حرنمة دا صومالي لان دوب غلصو نغطي صوماليا مدحونها ايا بقاديي شعب كصومالي لان اي عيدا مدى غران كأيك لدوان سيدا اي كورغو قادين ادكين تقرنمة دا صومالي لان مدحوين موسى بيحي عبدي ايا سيدو كالي وحا او كهالي وحيابها اي سيدي دي التبان كمي اي كاقد دوان تهي حساسكي هوري وحا سيقارا وحا بريين ايا دمان عيدو مدى قران كسو مالي لان اي مالي والبا او تاغن دفاع عدل كود اي عدو غاب قدوه صوغرا ايا كدبت دبا كا ايرانيا اينا وحيا ليان قران مدى سو مالي لان ولا ليال maanta dabaaldegayna oo labiya 17 ka May laba su'aalood oo isweydiinaya kuwa hore muxuu kaga duwan yahay iyo 18 ka May sidee bay ku timid 18 ka May waxay ku timid 1906kii Jamhuuriyadda Soomaaliland ومركا لورن تيري سومالات بروتكتريت وحالكوسو كورني دارين كادا شي كوريا سغال بغوريا شانيا افري كوتن كي بشي فيروري مركي دورة انجراسكو انجراسكو سي دابا او رسمي او علامي سي اني اتوبيا كوري تي سي دالكي لورن تيري ريسيرف اريا يهو شعبي سومالي وكاغو ارنتا دارا دي مدن بلغة سميي guddi baa la diray xisbiyada iyo suldaan ahayd inay ingiriiska uga kala garnaqsadaan inaan dhulkooda wareejin karin sidii uu ahaa heshiiskii abada ku galay hase yeeshee wasiirka mustaqbalaadkii waqtigaas ee ingiriiska waxay kala soo kulmeen arrinta dhulka lagu bixiyay waxa la saxay 1879kii oo heshiiskaas dhex maray dowladda Itoobiya iyo ingiriiska marka arintaa waxba lagaba qaban karo wax kale aan ka wada hadalo qoladaas dibaatana wixii qulaa u furay waxa ay hadbar hadaadna khiyaamaysay ingiriis oo naga guur taana diyaar baan u ahay buu halka muddo shan sano gudahooda waxa jiray cara iyo gadood ku saabsan dhulka la wareejiyay oo dabeetana isu rogay jiba ah inay Soomaali shantu ay isu yimaadaan oo ay ka xoroobaan wixii isticmaalay markaa iyo ay u arkayeen inay dalkooda ka qabsadeen oo saddex meelood ahaa marka halkaa loo eego Jabuuti oo Faransiisku joogay Ethiopia iyo Kenya halkaa waxaa ka soo baxday shacabiga Soomaaliland aqoontiisa dawladeed aad bay u koobnay waayo caalamka oo dhan meel kasta oo xurriyad laga qaadanayo dal gumeysi ah dhowr sababood saddex meelood baa u badan sida loo maro mar waa in la soo taabaro dadka oo muddo dheer la soo koriyo habka maamulka dowladda aqoonta iyo sida la isu maamulo oo sanado badan qaadata inuu jiro dad aqoon u bisil oo aqoonta leh oo dowladda maamulan kara oo kacdoon ama xabad leh ama afa ku rida waxaana tusaale wanaagsan taa waa dalka India oo iyo aqoon leh muddo dheer si salmi ay kula dagaalamaysa Ingiriiska ilaa ay xorriyadooda qaateen inagu labada habi dambe inaan marin aqooyahankeena jaamacad ka baxay waa yaraa kuwii u horreeyay ee markaa ka soo noqday tacliin maamul oo diblooma ugu weyn tahay ayaa hayaa bilaabay inay gobollada iyo degmooyinka qaar maamulka bilaaba hay-ad kastana dadka joogay way ku gaabnay aqoontoodu markaa maynaan helin muddo dheer oo laynoo carbiyo sidaynu dowladdu amir lahayn waxaa taa ka xoog weynaatay caadifadii ahayd shanta Israa'iil Ingiriisku wuxuu ogolaaday inuu wareejiyo xurriyadda marka aanu doono deetana waxaanu codsanay walaalahayaga koonfureed oo juunka wadada qaadanayna waa inaan ka hormaraa saas ay ku tahay afta cishe ee lagu hormaray oo lagu soo saaxay dalka Ingiriiska waftigii xurriyadda soo saaxay oo dhammaan gobollada Soomaaliland u dhammaa Maxamed Xaajiraaciga la hoggaaminayay
madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inaanu aqbalayn in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inay soo farageliyaan xuduudaha iyo madaxbanaanida qaranka Soomaaliland. Tareyaasha Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Midowba u galay idaa u dhameeyeen maanta dhammaantood garoway joogaan oo ay ku taamayaan afsadon iyo konton sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa dhagaale. Waxaan doonayaa maanta anigu boo sheego inta af su'aal ku hadasha caalamka ay dambeeyey sababta shantii su'aalad mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo magacu doonaha la baxee ee Soomaaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reer Cabo Delgado ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo habqabale aan u goosanaynaa way iga dhaadhicinaadahay hamada intaa la halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland morganba soo hormarise halkaanu isku mastaydishadka Hargeysa kabash kabashtii halkeen ku gaaray ilaa Isbaheed area haddaad maanta soo noqotana waa ruwaay sumuqanaayo waa isnaqaana waa ku edbinaa adiga iyo adoogaaba ka warwareegi maayo taa shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa la gudboon maxay kaga duwan tahay tani maxay dhalinyarada Soomaaliland meel joogaan ba u seexan waayeen bishii u dambeysay waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii awayaashood iyo kii aabayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hungurdo dagaal loogu soo hungurdo ma nihin dad qabkooda iyo xorriyadooda gaaliya islaam cidna ay faragelin karto dhalinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh fagaaraha khariida dheh burcaa dheh boorama dhow xalaad arkisan wixii ka dhacay mid walba dheceer gaabo dheh berbera dheh mid walba waxa loo seexa waaye wuxuu ku absirsadaa inan iyo inan waliba aabahooda geesoo dalka u dhintay awowgooda geesoo dalka u dhintay aabihii oo ka tariyey awowgooda ka tariyey oo ka hiray hadduu Mareykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer xisbood yahayba mid walba idbiyey shanta su'aalo xuduudooda amba wadooda burburi waan ku celinayaa shanta Soomaaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda haddii ka Soomaaliland oo qulay tahayna waa daafacayna oo dagaalku joogsan maayo inta taaga ka mid ah xadka Soomaaliland uu cadda Soomaaliland ku jiro afku doontaa sheegtay. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanu aqbalayn in beesha caalamku soo farageliso danaha iyo madaxbanaanida qaranka Soomaaliland. Dowladaha caalamka cid walba nabad baan u hayna, iskaashi baan u hayna, mid un baan u sheegayna Soomaaliland baan leedahay talada iyada waxaynu iska rudusha naga ilaaliye talada iyada annaga leh wixii aanu kaaga baahanno ahla wa sahla laakiin ma amru kartid oo talada ma geli kartid dowlad kasta oo xoog leh dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku buqurisa mid walba waxaan leenahay farrintii awyaashaanu hayna ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa waxaan raali ka nahay qaadan mayno aad quuleedo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo tanadayada lagu soo fargeliyo iskaashi lacagtaad badan dowladda bashar fi ixtiraam baan u hayna mase jirta dowlad oranaysa saa yeela oo lagu tana qaban karta. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $10 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.